له ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سورة النحل سورة الله أيين إن شاء الله كبلا بينا انتينا سبلا بين وحين الراعين لها الآيات دا سورة دا ودن بيسا شنية سغاشن سورة الحجر ودن بيسا إلهي با وحيو إنا كفيناك المستهزئين وحن كاقف الله دا النبي محمد كوة كوكو الليلية المستهزئون بالحبيب صلى الله عليه وسلم من الكفار لمن قال لها النبي كل الليلة سدى إلى هاي بلن قاضي إلى هاي وكقف العاضي فعل كسدى ويا لا دار كيس وان كقف العاضي وان ما هي وان كقف العاضي وي أنت نوالي ما يدعين با وقت قاعد ويسود دقيسو نمن كان إلى هاي مخارج نينو وذا كمود دوين سبحانه لكن سيدا آيات إلى هاي وكبر القادة سيدا لفتي دي بعود عادي لو ريت طبعا نلون نمن كان كم بدها أي وصي عن سناك ورسولك كوتشي استجس شري عليه الصلاة والسلام وعكم بدها نكلا ورن شري أبو لهب مجعيس عبد العزى بن عبد المطلب وها ونبي قادرك نبي محمد قادرك وها لكن ده هذا روحنا كوا كي إيمان ولا عليه ديان إيمان كاس يشرين ترالا مشر لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة إلى يوم المواقف قف قال كي إن أنا قف كمؤمن كأكو حق دوري حكتي بلنطانة نين كان أبو لهب لا إلهاد ده سورة القرآن ككملة أي كور أن تي سورة ده تبت لا إلهاد وعوها الباب كرسولك صلى الله عليه وسلم قري جيسا وكسوا قلوا أيو سحرة ده إيا وسخرة سيو غطر انترا ده أيو ديك شري نين كان إساقا ده قرآن كا سورة ده بابا إلهي إساقا إيا هبرتيس نكار تقبتي أي إلهي وجوهن شبه وحوي يباه يا نارانا ويباه تبت يدا أبي لهب لقب العويلة صورة آخر كيد آخر كينين كا حنون آذحن وكنسل كنوع عيسى بقوقوي سدا سا سدا إلهي وقف الله ونقضي النبي عليه الصلاة والسلام مستهزئين توا حكم إذا هنن كلورن شري الوليد بن المغيرة وليد بن المغيرة نكي كارتدا يا هذاك إعلام أود تشين شريبوها قريش ورن شريبو حتى هذا محمد وصاح وشاعر وكاهن وكذاب وحيابها يقول لك قيمة شريبو حولن شريبو فود عربت يا حتك يا عمر هذا إيمان إيسا سلا كلها سا كلها سا كلها وحكم إذا هان من كأبو جهل عمرو بن هشام نكى يسجن الله ورن شريب sida macruufka ah laba inaan oo daadooda aad u yar yar tahay oo dhalinyaro ahaa ayaa laba seefood oo degdeg ah isu raaciyay maalintii Badr markii naftu haysay uu aad u ildaray oo sakaraad ahaana raggii u dhibi jiray mid ka mid ah Cabdullaah ibn Mas'uud loo oran jiray baa u yimid oo garka saa u lululay armaabi jahal baa maanta jiifa waa isagii buu laakiin de qolo carbeed un bay dishoon isku qolo ahayn buu wax kale ma jiraa sida ilaahay ugu filaaday waa sidaa weey ninka oran jiray buu ahaa wardadii uu dhageysto haduu maxamed
caaya ilaahyadiinna isaguna ilaahay suncaaya idinkuna arrin kuwa markaas u soo ururayaan. Waa ka ilaahay soo dejiye subxaana, walaa tasubu alladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Nadr bnu xaaris ninka la odhan jiray baa ka mid ahaa nimankan eeraanta iyo qolyaha boqortooyooyinka sheeka xariirtooda iyo khuraafaadka intuu akhriyo halkuu nebigu qur-aanka akhriyay intuu daba fadhiistaabu waxaa akhriyi jiray. Markaasuu odhan jiray dee war unbuu sheegaye, ana intanaan sheegaa bal miisaana kaayagee war wanaagsan canjiraad buu nebiga ula iman jiray. Waa ka ilaahay yidhi wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila annaasa can sabiili illah, liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a qayb hadal baadila iibinaya, ninkaasaa ka mid ahaa waxa uu ku halaagsamay ninkaa isaga ahi asxaabiga la odhan jiray Miqdaad ibnu al-Aswad ayaa soo qabtay maalintii Badar, gacanta ku soo dhigay rasuulku gacanta u soo gelayay calayhi salaatu wasalaam, qoorta ayaa laga jaray sida ilaahay uga filaaday saasay noqotay. Min almustahziina bilxabiib sala allahu calayhi wasalam, nimanka ku dheeldheeli jiray xabiibka waxaa ka mid ahaa Cuqbatu bnu abi Mucayd, ninka la odhan jiray oo nebigu u bixiyey qudaaru haadihi lumma, halkii nebi saalix ninkii qudaar la odhan jiray qudaar ibnu saalix uu ka gowracay ashqa alqowm ee qoladaa ugu guuldarro badnaa ummaddanna kaasaa ugu guuldarro badnaa Cuqbatu bnu abi Mucayd, nin aada ugu dhib badan buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo kacbada ku sujuusan bay sheekaysteen kuwii munaafiqiintii waaweyneyda halka reer quraysheedo, nebigoo kacbada ku sujuusan bay dhahaan carwaa ninkee saaraya hasha baktide halkaa taala mindhicirkeeda urku jirteeda intu soo qaado kumaa maxamed dusha ka saaraya. Nimankii kaloo dhaba way ka waabteen, laakiin ashqal qowm ninkaasaa soo kacayo nebigoo sujuusan uuskaa iyo mindhicirkaa dusha ka saaray. Waa tiinantiisa Faadimo, Faadimo rasuul bintu rasuul intay ka tuurtay ninkii u kala tirinaysay. Wuxuu ahaa maalintii Badar awalu masluub, ninkii la daldalay ugu horreeyay buu ahaa, lama cafeeye lamana dhaafaye halkaa ku tiriyay buu nebigu la daldalo sida ilaahay uga khaarajiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu ahaa Aswad ibnu cabdi Yaquuth ayaa isaguna ka mid ahaa. Markuu arko ninkaas asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwoodii mu'miniinta ahaa ee maka joogay waqtigaa waxba haysanin addoommaha iyo masaakiinta ahaa, isagoo ku dheeldheelaya wuxuu odhan jiray haa ulaa'i muluuku lard alladiina sayamlikuuna mulka kisra wa qaysar. Waraa dhaheen waa raggan idin hor jooga ee yaryara meeshan marhaya, arwaa raggii labada boqortooye waaweyn qabsan lahaa kisra iyo qaysar, raggani ma sahlana. Macnaha wuxuu leeyahy Muxamed noocan uu ku sheegay inay kisra iyo qaysar xorayn doonaan, baleeg waa kuwane kuwii adduunyada xoraynaya noocan soo maaha, ar waa kuwa kuwii adduunyada xoraynaya. Waa nimankii adduunyada ruush iyo maraykan qabsan laada yimid iyadoo la yidhaahdo kaley ka dhigantay. Saasuu macnaha jeesjeeskiisu ayaa uu ninka ahaa. Intuu nebiga subaxdii u yimaadaaba odhan jiray waar Muxamed saaka cirkii malaha waxba kalagaalama hadal, malaha xaggii cirka wax waray saaka kama imanin malaha. Maalin maalmaha ka mid a unbuu xeebtii kululayd intuu u baxay ayaa wejigiisa ilaahay uu ku afragay wax madab la yidhaahdo, markii dambena infection iyo caabuq buu isu baxay oo malax ayaa dhaamiso sidii buu ku dhintay. Almuhim raggaasaa ka mid ahaa. Waxaynu uga jeednaa min mucjizaati alqur'aani fi lqur'aan, min mucjizaati alqur'aan waxaa ka mid ah shay ilaahay uu yabohay kitaabkan dhexdiisa in sidiisii loo arkay. Qolyahaasuu ilaahay yidhi saasay u dhici doonaan arrinkoodu, anaa kaaga filaan doonaa toddobaatankii ugu darnaa, toddobaatankiiba sidii ay ku tegeen oo ay ku dhammaadeen. Marka waa arrimaha daliilka weyn u ah kitaabkan qur'aanka, runnimadiisa iyo xaqnimadiisa iyo mucjisnimadiisa. Suuratu Nax makiya wa aayaatuhaa 28 wa mia. Suuradda 16-aad suuratu Nax la yidhaah waa 182 aayadood. Suuraddu qadar bay ka dheer tahay kuwii hore, kuwa ka dambeeya xaggeeda ayay u dhowdahay.
waa qur-aankii soo degay hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka hor. Ma dareemi karaysaa markaa daabiceeda iyo sida ay u hadlayso? waxaas laakiin suuraddani ay baac dheer ku leedahay ama si xeel dheer ay uga warramaysa ummaddeennan caalamka ku nool. waxa ilaahay caalamkan uu inagu siiyey ee barwaaqo ah, qof u jeeda taa oo dhegaysta oo ilaahay indhihiisa tuso iyo mid ka indhiya dhega beelada, waxa horteenna yaalla sawirkay bixinaysaa waxa weeye inaynu ka dhigannahay kownkan markaynu joogno dad guri ilaahay u dhisay oo casuumad ku diyaariyay ku jira un oo loo sakhiray waxa gurigaa yaalla inay cunaan oo la yidhi adaab ku jooga, adaab ku fadhiya, adaab ku camira, adaabna ku cuna casuumadda ah. taasay suuraddu muuqaalkeedu waa noocaa weeye. marka bilowga la dhaafaba waxaad arki doontaa dhowr iyo soddon arrimood oo diin iyo dunyaba leh oo waxay lahayd dadkan caalamka ku nool ugu deeqaya ayuu isku xidhiidhinaya: cirka, dhulka, badaha, berriga, xayawaanka, dhirta, intoo dhanba. marka arrintaasi daraaddeed culamaa tafsiir waxa ay ku tilmaamaan in magacyadeeda suuraddan uu ka mid noqon karo suuratu nicam, suuradda nicmooyinka. suuratu nicam sida suuratu naxli, ilaa naxliga laftiisa ay ka warramaysaaba. naxligu waa shinida, waa suuradda shinida, suuraddii shinida ka warramaysay wey. hadii suura alatii yudkar fiiha naxl, shinida lagu sheegay. marka suuratu nicam ayaa loo bixiyay, oo aad arki doonto muuqaalka cajiibka ah suuraddaas. nicmooyinka waxay ka soo horreysiisay oo aad arki doontaa nicmooyinku in sidan uun intoo laynagu siiyey aan la iskaga hadhaynini qiyaame dambeeyo. qiyaamadiibaa ilaahay uu ku bilaabay, kadibna nicmooyinka uu ina siiyey buu ku xigsiyey. hadda munaasabada labadaa ka dhexaysa macnaheedu waxa weeyaan, nicmadan marka aad haysato faraha badan waad ku ibtilaysanta, waana lagugu eegayaa imtixaanna waad mucarad baad u tahay, waad imtixaananta. sidaa daraaddeed dee xisaabta iyo miisaanka iyo qiyaamaha iyo waxaasina waa ku daba yaallaan, bal ka fiirsa, isku dhex ilaawi nicmadaas. sida macruufka ah, nicmooyinkaas faraha badane waxa ay daliil u yihiin tawxiidka ilaahay. suuraddu ay aada qaybteeda dambe uga warrami doonto mar kale nicmooyinka soo celinaysa. haddana nicmooyinkaasoo dhammi waxay daliil u yihiin ilaaha muncimka ah. haadihi nicma, nicmooyinkaasi iskama iman, gaalna ma keenin, jinna ma keenin, dabeecadina ma keenin, laakiin nicmooyinkan muncim bay leeyihiin. ilaah muncima ayaa bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo aynu baryayno aynu leenahay siraat alladiina ancamta calayhim. ancamta, ancamtu maaha ancamnaana maaha, laakiin ancamta ilaahu adigaa nicmooyinkaanas. marka tawxiidka ilaahay bay daliil u tahay ee muncimka ah ee maaragtay barwaaqadan dadka siiyey. saa daraaddeed baa umuurta tawxiidka ay aada uga warramaysaa, iyo amhaasha iyo tusaalayaasha ay leeyihiin waxa la caabuda nicman ahayn iyagu. wax nicma ah oo ay hayaan ma jiro makhluuqaadka qaar ka midi, waana la caabuday. ilaahay muncimkaana way ka baydheen, cunay ka dhigan tahay adiga oo laba qof halkan taagan midi hadiyad weyn ku siiyo oo dadkuba aanu filayninba. kow, mid kalena uuba iska ag taagan yahay oo isagu laa yusminu walaa yugnii min juuc, wuxuu hayaa aanu jirin oo iskaba faramaran. kii ku siiyeyna aada u dhagoolayso aad ka sii jeesato, kii kale halkan taagnaa ee faraha marhnaana aan waxba haynin aad tidhaahdo waad mahadsantay waxaad isiisay. waxaanaad isiisay ebelow waad ku mahadsantay, hadda waa kii aan waxba ku siinay faraha marhnaa ama wax kaa doonayaba adigaa ku shaxaadaya. kii wax ku siiya hadiyadda weynna xaggiisiiba waad ka sii jeesato waad mahadsantayna maad odhaninba. qofka ilaahay wixii uu siiyey diin iyo dunyaba lahaa uga mahaddaqi waayey ee cid kaloo makhluuq ama sanamaha uu caabudayo ku mahadiyey ee ku caabuday noocaas uka dhigay u ka daranyade uu ka sii liitaa saad kaa ula yaabaysa sii ka weyn ula yaab. kan qaybaha ugu dambeeya suuraddu waxay ka warramaysaa amhaal iyo tusaalayaal intii ay bixisay kadib, asnaamta iyo tamaafiisha la caabudayo tusaalayaal intii ka bixisay kadib, waxa ilaahay uu kusoo gabagabeynaya asaaliibta dacwadda iyo habka quruxda badan ee qofka daaciga ahay diinta u faafinayo iyo marxaladaha dacwaddu ay soo marayso iyo waxay u baahan tahay mutatallabaadkeeda. bismi illaahi raxmaani raxiim.
أتى أمر الله إلهي أرهن كيسيبا يمده فلا تستعجلوه وحبها الددجسنين سبحانه إلهي حمان السقا كهوفا وتعالى وكسر يا عما يشركون وحي لعابو ديان ينزل الملائكة إلهي ملائكة سودتشيا بالروح وحي بوس أسودي بايوك سودتشيا وحي قاسو من أمره كلام كيسيا على من يشاء عدة أوضانو كسودتشيا ومن عباده أدومه ساهو الرسول بو كدقا أن أنذروا بو ليه رسوشا ديقا وددك أشياء أنه لا إله إلا حق لقو عابدا إنا نترين إلا أنا أنيق موياني فاتقون أنيق إيقا عبصدا خلق السماوات والأرض بالحق سموينك إيادولك بإلهي حق بكو أبوري تعالى إلهي وحق كسر رأيه عما يشركون وحي لا عابدين أي بربر قليين إلهي وحب الله موذاقي كرا لما نمد قن كرا سأسوي يقول أتى دي وفع الماضي وعلى قول رميانا وقيامة دي سوى سعود وحين أن الفع الماضي هدير لو استعماله وحصو سعود هذا يدل على تحقق وقوع الشيء شيء قاسد عدي سويني لبطهي وانشك كترين أية المامية لأنه لقد مشك يا وحدعه لقد مامور مبادها تشيد على ميلا ودعي مدعي وابدعي لا كنا وانا عاسوك لك كابور ميانا نوالا لك هذا الشيء تقول الله استعماله فعل مضارعنا معني سوحويا استحضار صورة الماضي صور كيم ماض وقت واحد تقول صور كيسي وهرت هذا لك ياني ولا لا يوا كان مكبر دعية دعوة أما قلبي يقصح حاضر أتى أمر الله إلهي أمر كيسي واي وأيمانيا وأنا رب أمرك إلهي قيامة ذي على وغير على حدا كتب يده أولياء ذي سين وهيليه جنة إيه النار حساب يا آخره أتى أمر الله وح الله وحم غيب كاء مستقبل كنصوص تو أي كور أنتي أي نرمي سنين تسوي اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون اقتربت الساعة وانشق القمر سبحانه وتعالى عما يشركون يسأل الله إله قولوا سبحانه وتعالى عما يشركون إله إنتنا الرماد إصاص عضاء يالي ويالي ياكما أتكانيس إسبدلك صاص عضاء إسبدلك كون كنك تريسا سمي وأنا الله غمر خاتف ريا وحديدني نوى يري هاي الطبيعة عضو سوغيا ويريه وقال هذا لفتقو ذي لهاي ساقا سيدان كون كان وابو ريب إليه لكن وحكرون بي بربر قليني وكان الزهاي هاي إنه وحلي شعيدا نتال هاي آخرة وحسو عليني الدنيا ذا وحبا معمول الله هاي وكان الزهاي مركز تو أود لغوش يغا إلى هاي ولاي هاي با تصبيحي سيئة تحميدي سيئة تقديستي أمانتي سالة راعيني سبحانه إلى هاي باينا برايته نعموين كيبا إلى هاي وبلابا نعمة دي كوكا هاي با لغو بلابا مركا نعمة دي كوكا هاي كما كعلا هاي نعمة أوردن كوب بلاب إلهي ونادرين إلهي تصدع هي إلهي كوب بلاب ونعمة الدين ونعمة العقيدة ونعمة الوحي ونعمة العلم ونعمة العبادة أنت أصدنا آيات داسا شيئيس ينزل الملائكة بالروح من أمر ملائك بلهي صدري وحيو صدري بالروح روح ذو محيط هاي ووحي وقرآن وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا روحا من أمرنا هل كان بالروح من أمري وروح إلهي كلام كيسية وح الله قلت المامي يا أمي إلهي قلت المامين الروح يد لأنه يحيي الروح التي في الجسد شد آن قرآن لهين أو آن عقيدة لهين أو آن دين لهين هذا هو محاك قلت المامي لها يوحي نقلت المامي أن القرآن كاين نوشي شد كاسي هبع الطاد أو هبش الشلاد أو مرغي ووين هلا هذا نفتناها كترته هذه آن الدين لهين عقيدنا لهين عبادنا لهين وحي لهي وركانهم خشب مسندة وإن يقولوا تسمع لقولهم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة نك إيمان الله وهي قالك إلهي وحي الله نك هدي أدقي ستوقف من شهر أدبو متكلم ويا حق هلا
jirkooduna wuu ku yaab gelinaya, laakiin waa qorid la tiiriyey oo hoosta ka daloola oo qolfoofa. Qur-aanku waxaaba ku tilmaamay haddana inuu geeri yahayba. Marka qur-aanku wuxuu nooleeyaa ruuxda qofka ku jirta, quluubtuu nooleeyaa, mujtamacuu nooleeyaa, nolosha lafteeduu nooleeyaa, qurxiya. ciduu doonuu ku soo dejiyaa ayaa xaasidaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebi maxamed calaa man yashaa min cibaadi allahu aclam xayu yajcalu risaalata fii suurati alancaam. ilaahay loo tilmaamay maayo risaaladiisa meesha u dhigayo. iyadoo laftigeedu dhanka la golgad ka egtay inuu rasuul ilaahay noo soo diray aynu isku jinsinahay oo nebi maxamed ahoo dadkii ugu caqli badnaa ee ugu fatinsanaa ugu fariidsanaa ilaahay noo soo diray, waxa weeye waa nicmooyinka ay ku jirta nicmatu risaala. an andiru annahu laa ilaaha illa allah, annahu laa ilaaha illa ana, laa ilaaha illa ana. waxay ku tilmaamaysaa nicmatu lcaqiida, meeshii inay jirto caqiida wanaagsan, aslu risaala halkaasuu ku fadhiyaa. fattaquun waa cibaada, waxaa laga maarmaana inuu ku qanciyo ilaahay waxyigiisaasi cilmigaas, inuu rasuulkaasi ku qanciyo in tawxiidkaasi qalbigaaga uu dego, inaad bixiso midho la yidhaahdo taqwa. khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, waa awooddiisii muujinaysay mar hadduu caalamkaada leeyahay inuu waxyi keena kuma adka. waxaa rabbi u baydha haddaba nicmooyinkii dunyada oo nicmada abuurkeenna iyo khalqigeenna habu abuurkeenna quruxda badan nicmadaas kow laga bilaabo. nicmada waxa ilaahay uu nasiiyaa duunana lagu xigsiiyo, si kale haddaynu u dhigno nicmada dadka iyo nicmada dunyada, nicmada abuurka wanaagsan iyo waxa ilaahay uu nagu casuumay ayaa halkan xusu. khalaqa alinsaana min nutfa, bani aadamkii waxa ilaahay uu ka abuuray ama ilma bani aadam wuxuu ka abuuray min nutfatin candhuuf, faidaa huwa khasiimun mubiin, waaba isaga oo doodayo isku dayayna wax calcadeeyo. waalancaama khalaqaha, nicmooleydii geelii arigii lo'dii wuu abuuray. lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmoolayda dif'un dugsi, waa manaaficu dheefana waa ku leedihi, wa minhaa ta'kuluun xaggeedaa hilibka cunaysa. walakum waxaa ku leedihi fiihaa nicmoolayda jamaalun qurux, qurux bay nicmoolaydu idinta, xiina turiixuun marka soo caraadinaysaan, wa xiina tasraxuuna iyo markaa foofinaysaan labadaba. wa taxmilu nicmoolaydii waxaa idiin qaadaa ahqaalakum culayskiinna, ilaa baladin dal xaggii bay u qaadi, dalkaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaadha, ilaa bishiqi lanfus, naftiinna oo kareedanta oo dhibaata soo gaadha mooyaane. ina rabbakum, dad yahow ilaahiinnu, la ra'uuf, mid aad idinku naxariisana weeyaan, raxiimun, oo awliyadiisana u naxariisanaya si gaara. waa kuwaa nicmooyinka. marka u horeysa, insaankan kibray xadgudbaya waxa ilaahay uu ka abuuray nutfa, nutfa weliba maraaxil dee uu mariyeyo marxalado badan martay. nutfada waa halkii u horeysay, kadibna xinjir, intaa kadibna xoogaa mudqa ilaahay oo lafa u yeelay, hilibkii iyo seedii iyo muruqyadii saaray, uma anshanaahu khalqan aakhar, ruuxna ilaahay uu geliyey. qofkii oo dhammaystiran sidaa uu kaga soo saaray. marka iyada laftigeedu waxaa lagu jeedinayaa indhahaaga nutfa, halkii ugu yarayd baa lagaaga soo bilaabo. wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, bal hadda naftaada eeg. marka caalamkan inta badan qur-aanku ummadda marka uu qancinayo itaal darradeedana u muujinayo ilaahayna inay addoommo u noqdaan uu ogolaysiinayo, caalamul arxaam, caalamka riximka hooyada ayuu tusaale u soo qaadaa marar fara badan. sidaa daraaddeed ayaa cajaa'ib fara badan ay leedahay, cajaa'ib badan lagu arkayaa cilmiga ka warramaya abuurka insaanka caloosha hooyadii ilaahay uu ku abuuray. mararka qaarkood waynu soo tilmaamnay
sheekha layda cabdikariim zaydaan ee yemaniga oo ka warrama mucjisaadka qur-aanka in fara badan oo dabiib ahaa saydalaaniya ayaa waxa uu yidhi, mar baanu doodnay nin gaalada ka mid ahaa Maraykana oo la odhan jiray Marshall Johnson. Ninkii Cabdulmajiid Zandani, sheekha yemaniga ah Cabdulmajiid hada wuxuu yidhi, ninkii waxaan u sheegay in qur-aanku uu ka warramay, inuu qur-aanku ka warramay insaanka abuurkiisa inuu marxalada marayo candhuuftan iyo wasladan hilibka ah iyo seedahan iyo lafahan uu yeelan iyo ruuxdan marxaladaha had iyo jeer cilmiga xadiidka ee casriga ee la gaadhay uu si cad u sheegay ka markhaati furay inuu marxaladaha abuurka insaanku uu marayo inuu kitaabka kariimka ee qur-aanku sheegayo ayaanu sheegay. Ninkii kursi uu ku fadhiyay buu ka kacay oo madaxu qabsaday, wuxuu yidhi, ma qur-aankii maxamed la siiyey? Qur-aankii maxamed baa sidaa sheegaya. Kaasaan yidhi, wuxuu haa, waay aayadan u sharxay oo aan u sheegay buu. Kadibna dawata ilaahay maaragtay uu tilmaamayo maa lakum laa tarjuuna lillaahi, aayaadkan ku akhriya waxaa ka mid ah maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran waqad khalaqakum adwaaran. Ilaahay wuxuu idan abuuray adwaaran idinka oo marxalada dabaqan can dabaq marxaladiiba marxalada kale ku sii xigto. Nakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin thalaath, abuur abuur kale ka dambeeya. Saasaan ugu sharxay. Dabadna wuxuu yidhi, niyo saddex waamid un, saddex mid un bay noqonaysa. Inuu ninkan maxamed la yidhaahdo ee rasuulkiina ahi inuu haystay qalabkan imika aynu isticmaale mukabiraadka ah, mijarka iyo microscope-ka iyo waxaan la yidhi cadasaadka qalabkan lagu isticmaalo. Taasi waa mid iska suuragala buu yidhi. Talabaadna waxa weeyaan buu yidhi inuu iska waafaqay sudfa sikere ah oo waxa sheegidiisa un ay uu iska waafaqay oo taasina qofku markuu warbixin sameynayo marmar buu isagoon macluumaad wixii u lahayn iska waafaqaa. Muwaafaqatu lqadarka waa shayga la yidhaahdo kale. Tan saddexaadna waxa weeye buu in samada xaggeeda looga waxyooda oo uu rasuul ahaa saddexdaa midun. Waxaan ku yidhi, waa saddexdaa arrimood labaan kaaga jawaabaya. Ta u horeysa weeyaane qalabkan aada sheegtay imika aynu isticmaalo casrigan, deed buu aad ogtay waqti ciddii ugu horreysay ikhtiraacday iyo baahiyaha uu leeyahay iyo inuu tasalsul gelayo qalabkan la isticmaalayo wuxuu u baahan yahay warshad, wuxuu u baahan yahay layd, wuxuu u baahan yahay intaasibana mid waliba waqtigu soo bilaabmay de-adaaba ogsoon iyo khubaradii ku takhasusay iyo awal man ikhtarac ciddii ugu horreysay bilowday berigaa hore inaanu jirin qarniyadaana dee aad buuad garanaysa soo kama markhaati furaysa. Haa, tan kale sudfatana, dee sudfa waxaa la waafaqaa hal mar wixii mar ah ama laba ah toban ayadood wax ka badan baan kugu sheegaynaa iyo intaasoo xadiid dee miyay noqon kartaa waafaqid intabana waa ku tusi karaya maya buri. Taas haddaba ta saddexaad ku daysa baan kuri, taa saddexaad oo aynu rasuul ilaahay ahaa oo ilaahay addoommahan abuuray oo u waaxyooday, taa saddexaad ku dayso. Sidaa daraaddeed baa dabeetna cajaa'ib badan laga sii warramay oo uu ka mid ahaa markaaseen de wax dabeecadna aan loo nisbayn karaynin, qofka naftiisana aan loo nisbayn karayn, insaan kalena aan loo nisbayn karayn waaye. Marka taana mararka qaarkood waa taynu tusaalayaal ka soo qaadanayn. Nicmooleydii, nicmooleydii ilaahay wuxuu dhaana abuuray. Marka an-nicam wan-nacam, an-nicam waa taynu soo waa jamcu nicma, laakiin al-an'aam suuratu nacam haddii la odhan lahaa aw an-nacam waa nicmooleyda iyadu. Nacam bifadxi nuun, geela adhiga lo'da kuwa nicmooleydaas ayaa nacam la yidhaah, laakiin nicam waa jamcu nicma. Marka suuratu nacamna waa tahay oo nicmooleydii baa lagu sheegay suuratu nicm, nicamna waa tahay oo nicmooyinkii ka caamsanaa xoolaha ayay sheegaysa. Nicmooleydana aniga abuuray baa ilaahay subxaanahu. Nicmooleyda innagu aad baynu u fahmaynaa min fadli illaahi tacaala
علينا دراتك إلهي ونسيه وحكم إذا مركين القرآن كفهمين دوين لقنا بع وفي أن لقنا كل يوا ضروري سيو القرآن كأي نصوص أفهمه إنه النعمولة إذا كل كارس كقاط أو دراستك السماية أو دبق قلوان وكفر مرنانين نعموين كألا ترين يكو الله بصد حصد كحريقس فيها دفء لكم فيها دفء لكم فيها دفء دفء قوامح ودكسية دكسية ولا دكسنية وحفر ربضان هذه يتشير صوف يرانت يرغرت نعموين إذا لقى صوتها كوراركا وقود دكسون يقلب كالحانتا لقى استعماله وحلقة ترى نعم وريدة نعم وريدة على قشرة ولا قصة صارا دينا جنا ووو معروف ليه ترى حلو مركي دكتور جويني يعني نقدام ما بق حالي نبه تلا سلاب بقول كهلا هذا دكتور جويني يلا ولا بقول لما سدح لا بقول إيداه يا دكتور جويني دكتور تلا هلا وروريو تد بدن بيان فعلها لكن تاسين وما بلونا وحلا يسكوها قاشي أبوي نقول يري سيد الله هاي وقوة أبو رمبا إنه داسد أو ثم يناعه إنه قد بدأ إنه كودنا لكن واحد قالكم ما صابير إنه بدنا كيف هو دكسي ومنافع لا يفون الدوي بدين لا يفتح حاله لا يفتح حاله قار كم إذا بيل هاي وحساب حوله ومنها تأكلون يلا وحكى عنايس هلي بكذي بقى العنايا راشنكي لعكتي إذا أيا العنايا منافع لنافك حولها دي هو قرن كرينا إنكو سديو فربضان تاو إنك تلبعنا تدكين إنو نحول لقته وبدنيا تخلقين إنو نينو بدنيا هاي حولها إنو لقين قفك حولها آذو يقانا سيقارا إلى هاي إشي سأوكو تشيدي بالهطا نعموين كاسين أوسي مغضا ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون قروح بها كل هذه حولها مركز سيع مركز عرابي نيسان هي مركز فوفي نيسان قروح وأسأل كذا بقى دي قفك حول لهنا وأسترين يهدو وقروح بيتها موت هي النول بقى موت كنا نول كنا وحولها موت كنا وكاشك مركز قفك دي انتاك قاونا فقير كاهنا قروح دي الدنيا دو وكما قنت مركا قف يا مالا يا صومالد وحي لاذن كاهبل صدح ذا ميرسي بوافوفيه صدح ذا ميرسي قال يا ارق يا لوض ادي جمانك لاغو درينا فردها لفولا لاغو درينا افرت ميرسي با ليلا افرت ميرسي با وافوفيه ان كارن كيس و قروح بو ليه هي وي بري غور صومالد وحا ليه وا كو ديغال ادو دقن جري marka dharka kamay day jirin quruxde geelay quruxda ka day jiray marka ninku inta uu qura guntado timo dheerna la baxo oo saqafta ayaa waxa ku feero isagoo iska feero qaawan ayuu geela dhex taagnaan jiray ama bacadku isu dhigi jiray bacadku fariisan jiray ninka boqol halaad iyo wixii ka badan leh markaas la oran jiray bal bacadka ka kac inaad geel badan tahay waa lagu arkay yad qisada ma qashay هناك جيل بدنات هاي لغو أرقية قروح لها واربعاتك إسكيكا كعبا لورنج واي لابد أحريمات مركا لفوفين أي مركا لصوع الرابين أي آيات وحيه الرئيسيس حق قروح ذا أي نحولها كهلين وقورما مركا لصوع الرابين أي مركا لصوع الرابين أي له الرئيسي هذا ما تدو يرفك التوحيون أي وارما سي صعودك إيا سو صعودك وفعنا لها هي سي صعودك إلا هو الرئيسي soo socodkana la dambeysiye go'an baaga inta badan day googa la horsheega arar ma si socodka ay ku fiicnaad in la sheego soo socodkii laga bilaabo xiina turayxuun marka soo caraadinaysan quruux ba ka helaysan marka si foofinaysan foofi caraabale sidaas ay tahay saailaha uu sheegay subhanahu wa ta'ala neefka xoolaha wuxuu quruux badan yahay qofka wata iyo reer kale uu quruux badan yahay waqti qofki raacay waa garanayaa waqtiga uu neefka soo caraadinayo waa neefki oo dibiray oo gashile oo geeliina ama u durdurinaya ama af dhubyaalaynaya loodi iyo arigiina ama ay faranfardeynayaan ama birinbirqeynaya inta waa la yiraahday oo neefkaasi waa farqaadayo dabeedna markaasoo kale ciyaalka iyo looma dira waa buu isla jiirayaaba marka waxa la yiraahdaa maasha Allah xooluhu gashi bay leeyihiin nadal bay leeyihiin aad bay qurux badan yihiin waqtigaasi uu ka farxinayaa waqtiyada
adiga jeer shaydaanku u dhex galo qofka ee u dhaahdo xooluhu waa xoolahaagii ee kuwii ilaahay baan odhana waa kuwaygu u dhaahdo waaya si gaar ah waxa ilaahay u tilmaamay geela geedka la idhaahdo ama awrka وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنْفُسِ أثقال وحكو قادان عليسكين وحلا لو وحي إذن عسليني عرورتيني إيا أقابتي أقابكيني إيا أدونكيني إيا إذن كلفتين وعلم وضع عليس قاديد كاسا سارتان طلبا أسارتان فق وأيضان قادين نفتينو لباتك أي كل عدمو هيا ساسي الهي وتلمان سبحانه waa geeli weeye si gaar ah ilaahay u calaamadeeyay waxa uu yiri wa ila al ibili kayfa khuliqat yaani eegin geeli sidii loo abuuray falaa yanduruna ila al ibili kayfa khuliqat marka khalqigiis qolada saynisku waa kuwa ka warama si gaar ah uga waramaan oo aanay xataa xoolaha kale uga waramin khalqigiisa iyo cajaa'ibta uu leeyahay sida aayad gaarka ah ee u xusta oo looga soo qabtay xoolihii kale ayaa cilmiga xadiidka ina uu ka markhaati furaya dheeraad badan oo geel u leh iyadoo ilaahay nicmooleyda uu xusay haddana geeli si gaar ah sida suuradda sabixisba ku jirta aayadda ku jirta oo kale ay sheegaysa si gaar ah lagu cayimay markaasa dabeetana acdaa'adiisa xubnihiisa iyo sawirka uu geel u leeyahay iyo culayska uu qaaday iyo masaafada uu jaray iyo caanihiisa iyo mid walba dheeraad bay ku tilmaamaan dala waxay ka waramaan indhihiisa bay ilaah indhihiisa geela waa sidan baalkan la yiraahdo microscope oo kale wixii yarna uu weyneeyaa ishiisaas wixii dheerna uu soo dhaweeyaa ishiisaas sida daraaddeed ba qofkii muddada dheer dhex joogay isaguba gudcurka indhihiisu ay maaragtay aada wuxuu arkayeen ee dhallinyarada ahaa geelu halku libaaxa ka arkaya ama baalka ma ka arki karo masaafad aada u dheer buu ka arkayaa leannahu biidin illaahi tacaala ishiisi way soo dhaweynaysa wixii durugsanaa wixii yaraana way weynaynaysa waa sirta ku jirta in uu ilmo yari hogaamin karo neef aada u weyn awrkii aadka u xoogga weynaa ilmo yar baa hogaaminaya markaasuu garqaad buu yeelanaya aada u weyn biidnillaahi tacaala ilmaha yari qof weynun buu noqonayaa saa ilaahay uhi wadalalnaaha lahum waanu idiin sakhirnay xoolahan wax ku qaadanaysaa min taskiir illaahi tacaala ee ka mid ta ishiisu kan yar inay weynaynayso qof weyn oo uu ka haybadaysta uun u noqonayo dibnihiisa waa adiga arko qodaxdaasuu ku isticmaalaya qodaxdaasoo aanay mudaynina qudadka iyo qanjidhada iyo muruqyada ku jira intaba ilaahay u sahlay neefkani waxyaabaha uu kaga fiican yahay nicmoolayda kale waxaa ka mid ah xagga saxaraaga saxaraagu dee inaga saxaraa shibu saxaraa weye dhulkeenu saxaraa maynaan arage saxraaga duufaano iyo quruurux iyo dabaylo iyo riix masmuumah oo khatar badan ayaa ka dhacday ilaa caalamka meelaha qaarkood aan laba deginba saa daraaddeed baa ilaahay dhegihiisa iyo sankiisa iyo dabadiisa intuba iyo cagtiisa intuba waxay u sallaxan yihiin inuu ku noolaado dabeecadda saxraaga oo aanay ku noolaan karin wixii qoobleyda ah ama sidaas aan u diyaarsanayn aanay ku noolaan karin mathal qawaa'imkiisa cagahan uu ku taagan yahay buushash baa ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala buushash dhulka diisaya culayskiisa aan waxba yeelaynin aan murxanaynin saxaraaga uu ku socon karaya muddo dheer oo qoobleydu neefka qoobka lehi sida faraska iyo dameerka iyo loodaya aanay ku socon karaynin waxaa la yidhaahdaa meelahan kale mafaasisha sida lowyada iyo dhulka uu laabayo ilmaha yar waxa uu ku soo dhalanayaa iyadoo jirkiisu uu ka adag yahay neefka weyn neefka weyn markuu noqdana wuu sii korayaa wax ilaahay u diyaariyey weeye culayskaas si markuu halkaasi dhigo aanay u murxin qawaayunkiisii iyo addimadiisii biidnillaahi tacaala ilaahay waa dhaadheereeyey waxyaa badan bay ka faa'iideeyeen ereyntaasi inay qubaarkii iyo boodhkii iyo kurayalkii kor uga qaado tallaabadii uu qaadayey iyaduna inay noqoto mid sariic ahoo ilaa wax raafa yaryaroo gaaban adimadiisu gaaban inay wax adima dhaadheeri ninka dheer iyo ninka gaabanima la isku tallaabo maahe waaya qoorta oo kale ayaa waxay tilmaamayaan in xikmaddan ilaahay u dheereeyey marka laga yimaado daaqa iyo saloolashada meesha dheer uu saloolanaya haddana socodkiisa iyo culayska uu qaadaya qayb ay ka tahay
haddaanu qoortaa lahayn culayska intaa la eg hinqashada uu la hinqanayo qayb bay ka tahay qoortiisa dheeri ilaahay idamkii masaafada uu socdo 50 kilomitr ilaa 60 kilomitr maalintii ayaa lagu tilmaamaa geela caadiga ahay weliba saxaraaga u mari karo geela alibilu lmudamara geela alcarbiye ee boga laalan waa kaa qur-aanka dee ilaahay ku tilmaamayo yatiina waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamir yatiina min kulli fajin camiiq jiha kastoo aada u fog daamir waa neefka boga laalan ee lasoo carbiyey xoolaan lagu tartamay inta maaragtay aad aragta dee malabka iyo raashinka kooban la siiye ee caloosha weyn laga ilaaliyo isagu wuxuu socon karaa bay dhahaan 150 kilomitr 12 saacadood waa masaafada aad iyo aada u dheer cumuuman manaaficdiisuna dee aad bay u badan tahay oo sidaa ilaahayba uu tilmaamay waa manaaficu waminha ta'kuluun manaaficdiisa xasbuk dee waxaaba kaaga filanba in uu ilaahay si gaara u calaamadiyey si gaara u tilmaamay si gaara u dhiiriyey marka la tegayo goobaha muqadaska ah lagu soo cibaadaysanayo walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah lakum fiiha khayr albudn geelaasi gaara ilahay u calaamadiy agfam ninka la ydhahda wuxuu war geelaha caayina wareeg iyo geelaha caayina laba arrimood oo faa'iidooyin ahoo waaweyn ayaa uu leeyahay buu yidhi tan isagu kumabuu darin imika aynu aayadda u soo qaadanay war waa wax ragna ku kala samra buu yidhi gabadh wanaagsanna lagu helo ruquu dam waa mehrulkariima gabadh wanaagsan meherkeedna weey qofka bani aadamka ahee wax laga dilay marka la samirsiinayana isaga ayay shareecaddeennu cayintay loo iyo arhi toona may cayimin loodiyo arhiga marka dambe halba loo rogo qimaha iyo kaasha loo rogo laakiin waa intaasoo halaab qudh iyo qoomba haddii qofkii la dilo rag iyo dumarba iyo haddii ay noqoto qoontiisiiba geel baa wax lagu qiimaynaya mar walba reydka uu marayo iyo qiimaha uu leeyahay saylada caalamka ka yurub joogaa waa inuu sayladeenna waraysto halkaasaa laga qiyaasaya aryaanahe nimankii geelayaasha ahaa uma harin ammaan inay sakada ka bixiyaan mooyaane inay ilaahay ugu mahadnaqaan sakadana ka bixiyaan taasaa maaragtay hadhay caanihiisa laftigeeda dee waa kuwa ka warramaya inuu maaragtay fawaa'id badan ay leeyihiin oo kansalkii ay dawo ka noqdeen hilibkiisa laftiisa kolestaroolkiisa yar yahay oo calaaliskiisu maa malaa kuwa adaga gaalada noobayna u qabsan lahaayeenbe nicmoolaydaas ayaa ilaahay subxaanahu watacaala sidaa u tilmaamay ina rabbakum la ra'uufu raxiim walkhayla waalbiqaal walkhayla halkaa horay ku cadfantay waalancaama khalaqahaa ilaahay nicmoolaydii buu abuuray walkhayla fardihiina wuu abuuray waalbiqaala buquulkii baqash baqlihiina wuu abuuray walxamiir dameerihiina wuu abuuray litarkabuuha si aa u fuushaan wa ziinatan iyo qurux labadaba wayakhluqu maa laa taclamuun wayakhluqu wuxuu abuurayaa maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn nicmooyinka ilaahay waxaa ka mid a nicmada la xidhiidha xagga imkaaniyaadka isu socodka dadkii ay si ay maaragtay isgaadhsiin ugu noqoto oo muwaasalaadka waxaan la ydhahaa qayb aad iyo aad weyn bay nicmooyinka waaweyn halkuu qofku u soconayo marka uu lugeeyo dee laga yaabo 10 maalmood hadduu maalin u soconayo waa nicmo weyn oo ilaahay loogu mahadnaqo fadli weyn weyn marka kuwani fardihii iyo buquulkii iyo dameerihii ilaahay baa abuuray iyagana waxaa la tilmaamay marka laba arrimood oo inay leeyihiin faa'iida ah oo fuulitaanka la fuulaya iyo qofka laftiisi oo sharaf ay u yihiin labadaba culammada fiqiga qaarkood baa waxay dhahaan war dee buquulkan iyo bahashan lama cuno dameeraha midna faraskiina waatana waa la raaciyey aayaddu waxay daliil u noqon kartaa faraska inaan la cunayn hilibkiisa maadaama liiskii kuwa la cunayaan lagu darayna liiskii kuwa lagu xaragoonaya la fuulaya un lagu daray buquulkii iyo dameerka halkaa waxa aayaddaasi daliil u tahay inaan faraska hilibkiisa la cunaynin qowlkaa aayaddu si caamay u hadashaee waxa si khaasa u warramaya xadiidka saxiixa ee rasuulka ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam ee tilmaamaya waa xadiid dhowra tilmaamaya fardaha iyo buquulkuna inay xaraam yihiin bahalkan faraskuna inuu xalaal yahay
faraskuna muruq iyo weyne, muuqmad weyn baa laga goosan karaa isaga. Soomaalidu wuxuuna yidhaa war waa gammaan, saddexdan la isku cadfo, faraska iyo dameerka iyo buquulku ilka sare ay leeyihiino, dadkuna ku darbay yidhahdaan wixii ilka sare dhan la laba cuna bay yidhahdaan. halkaas iyaguna wax ku tiiriyeen. Faraska marka la yidhaahdo waa xalaal, waxay kordhan soo kusheekh ilka sare leh oo yaa yidhi ilkaa sare wax diidaadeer, fariska cun waa nicmay ilaahay. Marka mana diidayso haddii lagu daray liiskan imika ammaanta uu qofku ku yeelanayo maaragtay fuulidiisa iyo quruxda labadaba ah, tee kuwan kalena wuu ku jiraa xadiidkaa ku daraysna. Mar walbana waxayna xukumaya caqli maaha, waa naska daliilka ayaa inaga ina hagaya. Waayahay laba madhab baa ku tegaa filay, Abu Xanifa iyo Maalik ayaa ku tegay fardaha hilibkoodu inaanu xalaal ahayn. Axmed ibnu xambal iyo Shaafici iyo sunnaha aada ugu dhowaa iyo jumhuurul culamaa, culimada islaamku say u badan yihiin oo dhan, aayaddu waa caame, xadiidka khaaska ah ayaa tilmaamaya. Maalan bahalka oo dhan wixii micileh, wixii micileh waa la diiday, hilibkiisa in la cuno oo waa xaaraan. Wixii micile ku ugaadhsada sida waraaba bahalkan harimacaadka libaaxa shabeelka guduudana waxa noocaas oo dhan. Laakiin si gaara xadiidku wuxuu uga soo reebay dabuca qaybta la yidhaahdo waraabaha iyo wixii la noocaasa, waraabaha iyo golo waraabaha iyo kuwa dabuca xadiid baa ka soo reebay. Marka naskun baa lagu xisaabtamaya siina quruxbana waaye. Qofku marka uu lugaynayo efentariga uu yahay lugaynayo, marka uu yahay qof fardoolaya waa kala xaraga roonya, ninna boodhkaa lagu qasayaa, ninna deejaantu soo jiidaya. Inbaa inankiisii buu la taliya, wuxuu ihi aabba haddii aad xoolo doonayso xamara ag joog, haddaad xiilo doonaysana xamara ag joog, haddaad xurmo doonaysana xamara ag joog. Macnaha wuxuu u jeedaa faraskii dhiinka ahaa ee soomaalida berigii hore aadka ay u ammaani jireen, haddaad kaa haysato dee xoolana waa geel baaba lagugu sarifi karaya, fara badan inanna waa lagugu siin karaya, waa xilo xurmana wuu leeyo ziina. Dee nin faras ku taagan oo haybad leh iyo nin kale oo halkan dee lugaynaya sibay u yara kala duwan yihiin. Ilaahay baa wuxuu raaciya wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan garanayninna u abuurayaa. Ijmaalka iyo duuduubkaasaa ilaahay u sheegay, waa wax la fuulo quruxna leh. Laakiin waqtiga aan jirin iman doono waqtiga aayaadku ay soo degayeen kadib. Waxaan u malaynayaa kaa in si weyn aynu garan karayno baabuurtii iyo tareenadii iyo diyaaradihii ilaa dayax gacmeedkii kuwa alla wixii la fuulo horta dee gaadiid ahaan loo isticmaala dheh. Wayakhluqu maa laa taclamuun, ilaahay xikmaddiisu saasay keentay inaan loo sii sharxin dadka waxa iman doona ee la isticmaalayo gaadiid ahaan aakhiru zamaanka loo isticmaalayo. Bal ka waran iminka haddii diyaaradda loo sii sharxi lahaa dadka, haddii diyaaradda loo sii sharxi lahaa ama gaadhigaba ama tareenkaba oo la odhan lahaa saasi mid caynkaasi baa jira, dee way dadka qaarkood baaba waxay ka dhigan lahaa waxay qur-aanka ku duraan ayay ka dhigan lahaa. Ma wuxuu sheegaya in hawada la mari karo oo la duuri karo maantana inooga warramaya? Ilawa kii qaar islaamay baa ku gaaloobay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuul ilaahay mucjisaad leh laylat alisraai walmicraaj habeenkii caalamka kore la geeyey waxay ka dafiranay diideen Qudus baan xalay tegay, sii guura galoon soo guura galay ka war. Marka saasa waxaana laga yaabaa waqtiga dambena waxaynaan iminka haynin in la arki doono sida wax la wadwado. Ilaahay wadiisu waa tan. Wacala allaahi rabbi dushiisu ahaaday qastu sabiil, bayaanu qasti sabiil, jidka toosan inuu caddeeyo. Wa minhaa jaair, jidadkii waxaa ka mid a mid qalloocan. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin, hadduu doonayo dhammaantiin buu ilaahay idin hanuunin lahaa. Huwa alladii waa ilaahay anzala min assamaai maa, biyuu xagga kore ka soo dejiyey. Minhu sharaab, waxa biyaha aa ka helaysaan qayb cabitaana waaya maxaa ku xiga laku minhu shajar kitaabka matniga idi oo iga yarka xaashida iga maqan. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب لكم واحد ينسقنا ذي منه بيها شراب عبتان ومنه شجر وحا كصوب حي حقيس جيد
فيه تصيمون حولها طاجنا إسان شجر قد بحيو حولها طاجسان ينبت لكم به الزرع إلى هاي وحيدين كسو صار يا سرع وفيري ذي أين عنين مراهي مدف سنين وي والزيتون يكي إيدامك كوسارت إيدامك لقيها لأي وحلقو تفنك والنخيل يجي تمراتك والأعناب يعينبك مراهي لقو عنين ومن كل الثمرات يمر أردن إن في ذلك الآية أرنتا عش على مدوين باكسوغا لقوم يتفكرون ضد فكرة يبا إلى هاي سبحانه وعلى الله قصد السبيل إله يدوشي سوحة هذا يتشد كالتوصن سيدو إياه يوحوين وعطيه وحو إلهي إسا ساري ضد كان سياني قاركود نعذر داري مرمرسية وهلين وضد التوصن وعطيه وضد قلو عنا وعطيه وانو عطيه إلهي ذا وحو وهديناه النجدين لبادي وضانو كلا هديناه وحوين وانو كلا تسنوي وانو كلا عطيني كاسوا وضد خيرك وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وقاسيك شيئا إن هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا مركب بيان قصد السبيل ودد التوصل إلهي بعده ومنها جائر ودوين كي وحكم إذا من قال الله عن وقاعدة كالتوصلنا إلهي بكو قارسيني كقال الله عنا إلهي بكو بالمريني قف إلهي سيئينا وعلى فلاوي الدنيا آخرة مركب سلاسي وحد لك كفهمت علمك إلهي ونسيي وكي نبري إلهي وكي نبري نعموينكيس وكي نبري آخر علم ولقى مرمان حق إلا برتي دينة ولقى مرمان وحي إلا برتو عقلك آن قفك عقلك حكمنا وحي حكم حكما ولقى مرمان نعموينك إلهي دو إلهي دون يدى مانتين وهالون إلا لكن إلهي أودي قدرة سوحي كانت تدكون ساوقي بسم awoodaha ilaahay waxa kamid ah xaga korubiya kasoo dajiye biila lacabaya minhu sharab qayb ay abitaana qayb ay abitaan afara'aytum almaa alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzn am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan qaraad baan ka dhiglaa ilaahay wuxuu hadaan doonayo biyaha daruurta kasoo dagi qaraad baan ka dhiglaa aydan dhadhamin karteen marka abitaanku waa nolosha qaybta koobaad weey barabta intaan nadaafad iyo dunyada waxay cabtay la gaarin afka maxaa loo cabaa jidinka maxaa lagu qaboojiyaa jidinkii jabay ah halkaas ma aragta marka sharaab dowadiga arkay maanta waxyaabi ugu qaalisanaa bay biyi ku beereen waxa la hadalayaa waa biyo waxa la hadalayaa waa booyad wariyaareen hay'adii booyad ima soo wada war xagee booyad ka helnaa halkaasay maraysay booyada ilaahay la baryo booyada ilaahay baa meel walba waraabinaysay allahumma aqifna allahumma aqifna way lagu celceliya waqtiyada ducada la aqbalo biidin ilaahay ta'ala wa rajaynayna inuu ino shubo madarkiisa fadligiisa yadoo amalkeena ino eegin huwa alladhi yunazzilu alghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmat marka ay qusteen ilaahay wa ilaaha soo dajiyay roob marka ay ka qusteen cid walba shishaye iyo sokeeyaba makhluuq oo dhan kolkay ka qoostaan ilaadaan gacmaha saawrugaan ina finish kolkaas ta roobka ilaahay u dhaw yahay markaas roob soo dhaw wa fi wa minhu shajarun fihi tusimun qayd xoolo daaqan ha hadii dadku wixii cunayay oo helayay laakiin dunyada ay ku noolayn inaga dunyada ay noo saxiran iyadana dhirta u sii saxiran dadka qaar kood bay isku daba rogtayo u qaatayna inay dunyada u saxirnayna daaq u saxirayn daaq u saxirayn sida iyo inagiiba ilaahay noo sakhireeyada markaasa iyadina daaq loo sii sakhireey markaasay qaarkood moodeen in daaq uu noo sakhireeyo dunyadu tar inala mid ay tahay oo aan la cuni kareynin iyadu waa kuwa khudrad leeyda la ilaado la xori waa kuwa halka iska taag saruu ilaahay ku soo saara saytuunka nakhisha acnaabta iyo mid oodan waxa isugu jira saddexda arrimood saddexda baahida banaadam ku xidhanta sarac la yiriya waa wixii raashinimo loo cunayo waa shayga laga bixiyo sikada naskuna saas u horeysay maxaa sikada looga bixinay sikada wax laga bixiyaa wixii firiya harqurka arabakhida bariiska wixii firiya ee macnaa mid adag ee kayd gali kara bayda bani aadamka u badan waa wax kayd gali kara iyo dikhaar sida ilaahay baa u horeysay baahiduna ugu badan saytuunku
waxa weeyaan keenna nimankee macaane dee urta leh jawaafaa la yidhaha, kamahay waa saliidii wey, zaytu zaytuun washajaratan takhruju min duuri saynaa tambutu bidduhni wasibqi lilaakiliin. Waa geedkaas baxaya ilaahay halkaana ku badiya ku barakabada badan duursiina tambutu bidduhni wasibqi lilaakiliin. Labada arrimoodba faa'iidadeeday leeyihin. Wuxuu soo saaraa duhni wax lagu dhaashado jirka iyo wejiga iyo madaxa lagu dhaashado, wasibqin lilaakiliin dadka cunayana iidaan buu u yahay. Raashin qaraxa iyo mid iidaan leh ma isku itaalbaa maaya. Hudheelka markaad dalbanayso waa kala qiimo, kii iidaanka lahaa iyo kii qaraxahaa waa kala qiimo. Saasay halkana kala qiimo weyinoo zaytuunkii baa lagu raacay. Bal ka war haddaad raashinkii hesho oo iidaankii lagugu daro oo fruudkii iyo midhihiina lagu raaciyo, adiga jeer marka dacasubadu dhammaystiran tahay war fruudkii meebaa la yidhaahdaa, midhihii u dambeeyey maya, midhihii iyo sharaabkii. Marka sharaabkii iyo khudraddii dhammaystiraya cunnada aada u sii buuxinaya waa kuwan, wannakhiila walacnaab wamin kulli thamaraat wacasiraatkii iyo khudraddii. Ilaahay baa intaasoo dhan isku qoofalay oo dee aayaadka liqowmi yatafakkaruun, arrintan iska daldal iyo iska cun uma baahna, ee eegid bay u baahantay, eegid bilowgeeda, dhexdeeda, dhammaadkeeda, intaba u fiirso. Ilaahay ugu mahadna markaad beerayso kuu baxo, markaad soo goynayso, marka aad cunayso, marka wixii caloosha ku jiray uu kusoo dhaafiyo. Hadduu doono wuu kugu qufuli lahaa, markaasaa dhakhtar ku waalan lahay wax kaa jeexa aad weyle, hadduu kugu hilo ka waran waxalla wixii aad khudrad iyo raashin iyo duhni cuntay, hadduu dhanna kuu dhaaf waa kaadi walaa saxaro yaa kuu gurmanaya. إلهي الله سبحانه وتعالى انت سؤال رمض استمر قدو وحويا لقوم يتفكرون وتتفكر. وسخر لكم الليل والنهار هبين كي مال انتي بو إلهي دين سخري والشمس والقمر قرح ذي يدي حين وسخري والنجوم حدقهن مسخرات بأمري إلهي أمر كيس أيه كسهلين يا أوديس إن في ذلك الآيات arrimaha calaamooyin baa ugu sugan liqowmi yacqiluun dad caqli leh. Wamaa shayna waa abuura ilaahay, macnaa aayad baa ku sugan fii maa shay ay aayada ku sugantay dharaa lakum fil ard dhulka uu idinku abuuray mukhtalifan alwaanu iyadoo midabadiisu ay kala duwan yihiin. Inna fii dalika la aaya arrintaa calaamaa ku sugan liqowmin yadakkaruun dad waantoobaya. وكوان نعموين كي لها وحا سخيران هبين كي يمالين قرح ذا إيا الضيحة إيا حدقة معناها فهم كتات كون با أسيك لدوه أما بحثك إيا أود علمك أيوم با أي تاتكو كسيك لليراد ليهين لكن قف بلاوة إيا قف أقون إيا قف محانكو مية إيا قف مقالا مذولي با وكا قرابي كرايا وقتك إيا ميراياشا نسيدين لغو سخيرين mid walbana way u muuqanaysa midibana inuunbuu ka sheegaya mida wuxuu ku dareemi karayaa fidradiisa iyo abuurkiisa caadiga iyo bixaasati lbasar isha arageeda iyo aqoonta uu ilaahay siiyey buu ku dareemi karayaa la arkaya mushaahadka ah. Dee qofkii ciddii dheeraada samaysayna waxyaaba cajaa'ibkee meerayaasha kasii muuqanaya iyo zamanka iyadana wuxuuna kasii markhaati furayaan awoodda ilaahay iyo nicmadeeda ayay ka markhaati furayaan. Waxa kaloo aayadi ku sugantay maa daraa lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu xayawaanada dhulka uu ku faafiyey daraa waa wax uu faafiyey oo innaga uu noo faafiyo inoo sakharay oo midabadiisu kala duwan yihin. Awalan waa xayawaanaadka, xayawaanaadka kuwan la soo sheegay oo qura maaha dee intee xayawaan badda jooga oo berriga jooga, bal xayawaanka siduu ilaahay abuuray iyo sida uu hanuuniyey, hadday tahay ubadkiisa sida uu dhalay iyo sida uu u korinayo iyo sida uu difaacayo arsaaqada sida uu doonanayo iyo awoodda xayawaanaadka iyo xataa habu abuurkooda kii ugaadhsanaya ee muftariska ah waxa ilaahay u sameeyey awood dheeraadahoo gaara oo u diyaariyey. Xayawaanada muftariska libaaxiyo wixii la midi dee miciyahooda iyo ciddiyahooda waxay u diyaarsan yihiin habka iftiraaska iyo ugaarsiga ayay u diyaarsan yihiin oo ilaah u salax miisaankooda ka duwan ka xayawaanka, halka shimbirta lafteedu ay ka duwan tahay lafaha xayawaanka kale
sida dayurada iyo loo kala duwo gaarigaba suba kala fududa. Lafaha shimbirtuna waxaa la tilmaamayaa inay yihiin qaar aad u khafiifa sida baaldacar kuu fudud yahay oo kale si aa u duuli karto, halka kan ilaahay miisaankiis uu ka dhigay mid cufan oo wax ku dili karo. Xayawaanada daaqa cunaya ee nicmoolaydeennu ay ka mid tahay ilkaheedii iyo afkeedii iyo carabkeedii bay ilaahay wuxuu u salaxay say daaqa u cuni lahayd. Shimbiraha ka wax ugaarsanaya dee afkiisu waa adiga arka waa soo qalooca, ciddiyiisuna waa u diyaarsan yihin ka kale, laakiin biyaha iska dhuuqaya hadhuurka iska cunaya isagana xaaladiisu waa gaar. Bala takaalaftiisa abuurkiisuna eeg mu mudan yahay inuu inoo sakhiran yahayna waa arrin kale oo eegid iyaduna u baahan. Aayadda waxaad eegaysa tartiibta iska akhriyuna aayad walba gebagabadeedana eeg. Marka hore ilaahay muxuu yihi liqowmin yatafakaruun, liqowmin yadakaruun, maxaa ku sii xiga xagga dambena lacallakum tahtaduun, walacallakum tashkuruun, walacallakum tahtaduun. saase isu daba socotaa. Awalan natafakar fii makhluuqaati illaah, makhluuqad ilaahay bayn horta ka fikirayna waxaa laynoo sheegay oo dhan. uma natadakar, dabeetana waynu waantoobaynaayo qofku waa in miirku u soo noqdaa uu ku degaa awoodda ilaahay. Kadib waa inuu mahadnaqaa alxamdu lilaah, ilaah awooddaa leh. Kadib lacallakum tahtaduun, waa inuu hanuunaa. saasaa midiba mid la doonaya qofka siduu ilaahay ugu talagalay in waxaan loo sheegayaa u kala ratibmaan, inuu fikiro, inuu waantoobo, inuu mahadnaqo, inuu hanuuno, intaasoo dhan baa isdaba yaalla. qofka akhriyaya oo aanay intan waxba u kordhinaynin xikmadiiba muu galanba.